habeen habeenada ka mid a ayuu nebigu salaadii caaisho gurigeygu ku qornaa caaisha ummul mu'miniin. markaasay nebiga hoosta ka soo gashay, wuxuu ihi caaisha, caaisha caawa maydayn buu ka yidhi, rabbigahan caabude caawa ma iska kaydayn. markaasaan ka yidhi bay tiri, waan ku daayay iska cibaadayso. markaa buu nebigu istaagay. labada aayadood siduu ugu celcelinayay ayaa bilaal salaadii fajaru bilaal u adimay, in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka hafuuru raxiim. habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmada qoysay. labada aayadoodna macnaheeda waad garanaysaan. aayadda hore waxa weeyaan erayga nebi ciise calayhi salaam uu banka qiyaamo ku odhan doono ilaahay hortii uu isku bari yeeli doono ayaa nebi maxamed daciifka dusheeda uu ku lahaa. oo ereygee anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, yaa ciisa bna maryam ayaa rabbilciza ku odhan doona maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer bani israa'iil aniga iyo hooyaday alla sokadii ilaahay naga dhigtoona caabuda maadaa ku yidhi. markaasuu nebi ciise isbari yeelayaa, markuu isbari yeelo buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adigaa iska leh. ereyga nebi ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu nebi maxamed ifka dusheeda ku lahaa. xataa nazala jibriil calayhi salaam, markaasaa lagu yidhi yaa jibriil u tag muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, baa ilaahay ku yidhi. yaa jibriil u tag muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayna adiga, baa lagu yidhi. waa siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayna iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka, baa lagu yidhi. markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaadii subax nebigu saxaabada tuujiyey.